baarlamaanka dhallinyarada Afrika ayaa si rasmi ah u shaaciyay in wadamada xubnaha ka ah baarlamaankaas ay ku dareen Jamhuuriyadda Soomaaliland. Go'aanka baarlamaanka ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii xubnaha ugu sarreeya ay socdaal ku yimaadeen Soomaaliland, kaasoo ku aadanaa sidii xubnaha yimi ay u indha-indhayn lahaayeen nabadda iyo horumarka ballaadhan ee ka tisqaaday guud ahaan bagayiga Soomaaliland. War saxaafadeedka oo ka koobnaa saddex beej ayaa lagu bilaabay waxyaabihii ay Soomaaliland ku soo arkeen xubnihii baarlamaanka ee yimi, waxaana lagu sheegay in Jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka tisqaaday oo ay ka jirto nabad buuxda oo ay ku taamayaan shacabka Soomaaliland, sidoo kalena uu gudaha Soomaaliland ka jiro horumar baaxad leh oo xubnaha waftigu ay ku sheegeen in Soomaaliland ay dhinaca horumarka kaga horreyso wadamo badan oo Afrika ku yaala. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu sheegay gabagabadiisa baaqu baarlamaanka dhallinyarada Afrika u diraya beesha caalamka, waxaana baarlamaanku uu beesha caalamka ugu baaqay inay ixtiraamaan madax bannaanida dhuleed, cireed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka ururka baarlamaanka Afrika Melvin Shanguye Sofe oo shir jaraa'id ku qabtay dalka Cameroon kadib markii uu ku laabtay dalkiisa waxa uu sheegay in Soomaaliland ay tahay waddan ay wax badan ka baran karaan wadamo badan oo Afrikaan ah. Ahmiyadda uu baarlamaanka dhallinyarada Afrika ka leeyahay Soomaaliland waxaa sabab u ah arrimo badan oo isbarkan. Tan ugu horreysana waa mar haddii ay Soomaaliland awooday inay jirto 28 sannadood iyadoo aan haysan wax aqoonsi ah. Marka maadaama aanu nahay dadka ku hawlan arrimaha noocan ah, qaabka aanu arrintan u eegina waa inaan loo qaadan inaanay jiri karin wadamo kale oo mari doona waddada ay Soomaaliland martay. Waxaanu ku tala jiraa in aanu soo bandhigno warbixinihii iyo waxyaabihii kale ee aanu ka soo urunay Soomaaliland. Hawshan waxaa soo qaban qaabisay shir guddoonka baarlamaanka dhallinyarada ee Afrika. Hadaba wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland ayaa soo dhaweysay bayaanka ka soo baxay baarlamaanka dhallinyarada Afrika. Wakiilka baarlamaanka dhallinyarada Afrika Cabdirisaaq Yuusuf Jaamac Tanaakil ahna agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo magaalada Hargeysa kula hadlay Sahan TV waxa uu soo dhaweeyey bayaanka baarlamaanka, waxana uu sharaxay muhiimadda uu Soomaaliland u leeyahay bayaanku. Haddaad aragto war saxaafadeedka, waxaa kale oo war saxaafadeedka ku qoran in aynay Soomaaliland aqoonsanayn dastuurka Soomaaliya oo la sameeyey 2012-kii ee welina qabyada ah. War saxaafadeedkii toos uga muuqata waxaa ku qoran in Soomaaliland ay xuduudaheeda san horba soo sheegay iyadu ay haysato ka mas-uul tahay maamulato ay tahay waddan gaar u taagan sida wadamada caadiga ah, in ay Soomaaliland tahay oo ay ilaashato oo ay iyadu mas-uul ka tahay oo ay wadu leedahay. Waxay ka hadleen oo war saxaafadeedka ku jira qaab ka mid ah political independence-ka Soomaaliland. Waxa weeyaan de Soomaaliland sidan la soconno waa waddan de soo korayo oo ka mid a wadamada de Afrika. Soomaaliland de ictiraaf bay doonaysaa, Soomaaliland inay ka mid noqoto ururada waaweyn ee adduunka ka jira kuwa Afrika ka jira. Ururkan waa urur qaaradeed, qaarada Afrika oo dhan buu koobsaday. Marka Soomaaliland inay ka dhex muuqato saaxaddaas waxay fursad u abuureysaa inay qadiyadeeda kusoo bandhigi karto in dad badan oo ama dowlado badan ay Soomaaliland ogaadaan. Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi waxa uu isaguna dhankiisa soo dhaweeyey bayaanka. Run ahaantii maanta uu daaran yahay warbixinteennani inaanu mahad celiyo ururka baarlamaanka dhallinyarada Afrika, waxaa runtii aynu ku marti qaadnay oo madaxweynuhu uu marti qaaday inay waddankeenna inoogu yimaadaan. Imaanshaha ay waddanka yimaadeen, wasaaraddu waxay runtii u samaysay bandhig sharciyeed oo ay kaga warramayso taariikhda Soomaaliland ee sooyaalkeeda iyo waxa ay tahay halka ay marayso iyo siday u kala duwan yihiin Soomaaliland iyo Soomaaliya sifa sharciya. Shalayna intiina la socotaa aa ku aragteen baraha bulshada iyo wararka caalamiga inay la wadaageen warbixino waafiya oo ay bixiyeen oo ay ka bixiyeen booqashadii ay ku yimaadeen Soomaaliland iyo wixii ay ku soo arkeen. Sidoo kale
waxay sameeyeen xaflad aad u ballaaran oo ay aqoonyahanka iyo waxgaradka waddanka Cameroon iyo martidii la joogtay ba kaga soo qayb galeen Soomaaliland iyo warbixinteeda oo aad warbaahinta la wadaagteen. Waxay kaloo ka soo saareen warbixin aad iyo aad u waafiya waddanka Nigeria oo xaruntooda guud ay tahay. Waan filayo in badan oo idin ka mid ahi inay insha Allahu ay la wadaagtay qoraalkaas ama la wadaagi doonto. Waxaan runtii isla garanay in ay xafiis halkan ay ku yeeshaan ay wasaaraddu wakiil uga tahay maadaama membarkii uu ka yahay maxaa dhahay agaasimaha waaxda qorsheynta. Khalid Mahad Aleli, Telefishanka Sahan, Hargeysa.